Guddigii loo xilsaaray dacwadda badda Soomaaliya ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Muqdisho, iyagoo u ambabaxay magaalada Hague oo ay ku taalo xarunta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Xubnaha guddigan uu hogaaminayay Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa waxaa ka mid ahaa Xeer Ilaaliyaha Qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud iyo qareeno difaacaya badda Soomaaliya. Dhageysiga dacwadda ayaa la filayaa inay bilaabato 15 bishan, iyadoo dhageysiga uu noqonayo mid toos ah oo aaladda fogaan aragga laga daawan doono. Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo warbaahinta kula hadlay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa ujeedka socdaalkooda waxa uu ku sheegay inuu yahay ka qaybgalka kiiska dacwadda badda ee yaala maxkamadda ICJ-da. Wuxuu sheegay in maxkamadda ay ka rajeynayaan inay gaarto go'aan wanaagsan oo farxad gelinaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Saaka waxaa farxad loo ah aniga iyo wafdiga ballaaran ee aad ujeedaan inaan go'aan ku baxayno ka qaybgalka dacwaddii badda ee u dhaxaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka Kenya. dacwaddaasoo maraaxiil kala duwan soo martay ilaa 2014 qaybtii hore oo shaqada badankeeda ahayd dhageysiga dacwadda ku salaysan qoraalka iyo caddaymaha waxa ay soo dhammaatay 2018 Disembar 2017 iyo 2018 shaqo aad u ballaaran baa laga qabtay. waa wax dadkoo dhammi arki karaan oo maxkamadda websaydadeeda ku jirta, idinkuna indhihiinna aad ku arki kartaan. markaa dhageysigii dacwadda iyo doodihii dacwadda ee xagga qoraalka iyo caddaymaha ku saabsanaa way dhammaadeen 2019 2020 iyo ilaa hadda waxa ay ku sugaynay in Soomaaliya xaq ay u hesho in la maqlo doodeeda afeed taasoo halgan dheer iyo doodba مسؤولية الدولة أو حلسارم مدحوينها ومدر رئيسها هي شرعية قانونية قرينة دي كشغيلة هي آخر في أي محكمة ومسير شرعية ومكفي شمارج وينهد كتشرنو إلا دقيست الضوء عفين دعوتها محكمة أرنتاس هذا أيام هو مبحينا مسؤولية أو جيدان waxaa kaloo iyaguna jooga oo ka qayb qaadan doona habka virtualka garyaqaanadii iyo sharciyaqaanadii iyo khubaradii kale. waxaa dhageysiga dacwaddu ka koobnaan doonaa 2 hab maadaama cudurkan COVID-19 uu xadidayo dad kooban inay maxkamadda joogi karaan. Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka Mudane Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa isaguna waxa uu sheegay in dhageysiga dacwadda qoraalada iyo cadeymihii la soo gabagabeeyay haatanna ay sugayaan go'aanka maxkamadda, kaas uu sheegay inuu yahay mid farxad gelin doona shacabka Soomaaliyeed. marka dacwadda la geeyay 2004 waajibaadka naga saaran charterka UN-ka oo tilmaamay asagana muranada dawladaha iyo nabadgelyada caalamiga ah la xiriirsan in lagu xalliyo qaab nabad ah oo peaceful ah. waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in dawladda Soomaaliya madaxweynaha uu hogaaminayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaysan ka hagranin waqti, maal, maskax iyo wax kasta oo lagu badbaadin karo badda Soomaaliya iyo gobonimada Soomaaliya. madaxweynuhuna uusan marna ka mashquulin arrinta badda iyo hagidda keyskan u baahan yahay iyo tilmaamaha u baahan yahay in la dhameystiro. waxaan ku gabagabeynayaa Soomaaliya doodeeda oo la xiriirsan baddan waa dood adag, waxayna ku dhisan tahay kuna salaysan tahay xeerarka caalamiga ah ee badaha oo Soomaaliya ay qayb ka tahay. xeerkaas kuna biirtay 1982 markii uu soo baxay, notification-keedana ay samaysay 1989. xeerka wuxuu tilmaamayo waxay ku dhisan tahay qareennadana doodeeda waxay ku dhisan tahay in Soomaaliya ay dalbanayso in xariiqdinta iyo go'aamada ay gaarayso maxkamadda lagu saleeyo
mabaadi'da waaweyn oo uu ka mid yahay equal distance. maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 1945 Soomaaliyana waxay xubin buuxda ka noqotay sanadkii 1963.